السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحبي الرسول هو من كتبتان هل كان ومقاهديني سؤال هذا صاحبي يا من كتبتان هداد يوتيوب كي قدعوا نسجل حق سبسكرايب صار هداد بيتش كي قدعوا نسجل فرولي مرهو رمو غال كفوي وحفلة انت هاي عطسا ميسي وعطلا بدا بيتش اما يوتيوب كان بيتش كان قدعوا نسوا عطلا بدا نكوش لكي قاد واي صاحبي روحا كهادنا معانتا حارق اقبال رقص محايت هاي صوت اقبال رقصا لو حري ee kadan bay sahar gud rasmi ah xaqii ayay ku xuntay oo imka ay ku suganta sidee ayaa loo dhaqmay markii la xulay maxaa ka dhalan kara xariga ugu badan raxsan afarta su'aalood ayaan isku taagayna soo dhawada saaxiibayaal marka warsa waxa iswaydeen waa maxay sababta loo xulay ugu badan raxsan ma muuqaalkan ayaa lagu xiray marwa bisamu maya maraha waxa lagu xulay muuqaalka waxa filay way saaxiibey lamaan muqaaladaan taawnay ee waa muqaalada dadku bulshada ay u tirinayaan inuu baan ragsa waxray waa muqaalada lamaan bulshadu ay sheegayaan ama ay tilmaamayaan ama ay leeyihiin way u xiran tahay wax kamid ah heesta ay u qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro waana heesta heestan dhowaan ay qaaday markay ka soo laabatay maamul goboleedka Puntland ee oo ay kaga qayb gashay xafladda calan masaarka madaxweyne deeg markay ay soo noqotay waxa ay qabsatay virus show aad iyo aad saameyn lahaa waxaana heestaas laga daaray showgaas isla markaana waxa qabsatay baraha bulshada heesta waxa uu qaaday gudoomiye ee musharax xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro sidoo kale waxa sheegtay inay ku biirtay xisbiga wadani intee kadib oo showgeeda laftarkiisa xilliga ay qabanaysay hanjabaado iyo caga jugle madan ay la kulmaysay oo badaragsan ugu dambeyn waxay soo qaaday heestan oo noqotay mid baraha bulshada qabsatay ilaa shalay toole isla markaana ay ku dhex jiraan muuqaalo muujinaya qaab madaxeed qaab askariyeed qaab sirdoon sida filimaanta ugu dambeyn markaa heestan ay shalay daawaha soo qaaday way saaxiibey waxaan wada daawanay heestaas waana heesta ugu saameynta badan ee baraha bulshada qabsatay taas oo leeyahay waa dhagaha hadal free ay madaxweynaha u dhiga hadlays iyo dawladda iyo nidaamka ugu dambeyn ama mariyaheeda ha laga raaco ama heesta ha qaadaha laga raacay waa daragsan waxaa galaafatay heestan oo saddex shay qabsatay midhaha ay ka hadlayso oo u eegnay meel gaar ah u socdaan diriiska iyo mariyaha xiran tahay oo waxa weeye bulshada qayb ka mid ah ay leysan yihiin iyo waliba sidoo kale qaabka filinjilinka ayaa loo tuuray ayaa ugu dambeyn markaa وبدرسن حالي يا حبسي قلوا تحاضي ده وعيل سوق جرسية يا كنا مركز سؤاش عن دوني كش عن واحد محاك كده كان حالي جو بدرس ما قرب يكون عن تهم بس قدر بيدك البوليس كتمريد السماء لأن أوبيت كده صور دقي وربحين واحد الشيء يعني إيه دقن حمو يا عش حضرها يكون حلا مرك الله يبو دقن كان يكون والله هاي يهرجي يسا إن إننا عايز كسر يستشعر يسوع الماء وبعد مركي وقف جوهري يكون هاس قف جود مبين ما magalada hargeysana waa xiraf fanaan fanaani badan ayaa qaab kala duwan soo haysa marka waxaan oran karnaa ugu daraysan dembi loogama dhigi karo suugaarka ay xiratay iyo habla biskeed ee ujeedooyin kale ayaa ku hoos qarsoon ama ha noqoto xisbiga taageertay ama ha noqoto dembiyo kale loo samaynayo laakiin ugu daraysan maaha in intii horeysay ay suugaarka haysta sax in suugaar la xidhaa waa shaqdarro waa foolxumo waa waxaan dhaqanka islaamka ka sharaacada iyo ka muslimka midna aan ku habboonayn balse markaan hargeysa joogno waa wax iska caadi ah oo ay dawladdu raali ka ahay waana wax dawladdu wax weyn hore horteeda uga dhacayay marka maanta markaan u eegno ugu daragsan xaaladihii uu dambeeyay ku sugnayd iyo mucaaradka ay taageertay iyo heesaha ay qaasimkan inta miisaan ka saarmo waxaan oran karnaa meel kale ayaa looga yimi ee anshaxa iyo dhaqanka waa lagu soo gabaday dabay saaxiibey muuqaalkiina waxa uu soo gabanayaa dhoqo waxaan isla qaadanay xarig ugu badaragsan inuu yahay xarig ujeedo gaar leh inuu yahay xarig wuxuun loo tixraacay ee aanu ahayn xarig dhaqan celin ah haddii saa ay dhacday in dawladdu maanta ay bilowday gaar ahaan wasaaradda diinta oo qaaftu inay dhaqanka iyo anshaxa ilaaliso waanu ku bogaadeena waxaan rajaynayaa fanaaniin kale badan inuu baad laga daba geeyo oo xabsiga la geeyo haddii la doono anaga maca dhaqan celin ah loo sameeyo
لكن إن كذا علاج سمايا يوم البرشلة ورد لنا كذي وما تاني قرر إني فر باس روحه وحنا ركنا وحارق وشدي ودبلو بعد رسم وهلو رجينا إيه دي بدو صعب حلو يقوم بدر حلو باقي نور حبلها لو متر في بس كسي تاعي كسي تاعي وبعد ما هتشاستو وبعد ما عدنا هنا راح طايرتو وحنا الحكومة دور وبعد كذي وبعد ما كان فايدة ميسة هل كسي تاعيو وحنا نور رجينا أنا دي فريدة ده شو وحور تشينا اللي بده يوصل بحده وقالوا تشينا اي سي دو فرح سنهاته وبره انا سقطها سي ولا سنهاها فحد انا اللي سكتشري ودمر يدا فحد اللي كتشري فحد اللي تشينا ان شاء الله حلو وكريله حقي سي وحمريت افات ديجري اسكي حجين ميسا انت في الغاز كرو يا حبس غاز مره واحده اللي صاحب ايام اللين هي كوين لما ودي حكي كره سو داي خير بده بده ان شاء الله ادي وحي كره طيب روحي رايك وحو يحي اظن حناقين وان كلها حكومتي كرب او نودا فرتاده كو ادن محيط صوت الروح اللي هو بدر اكسن حقبه بسوي حضر اسمعنا في نصر حبيبي السلام عليكم ورحمه الله.